mudaharaadada looga soo horjeeday dilalka qorsheysan isla markaana dadweyne gadoodsan ka kaceen dil saaka loogu geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo dilay askari ka tirsan ciidanka ilaalada taliyaha booliiska gobolka Sool ayaa haddaba dad isu soo baxay oo gadoodsan gubeen gaadiid yaalay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Haddaba mar qura ayaa jawiga magaalada isu beddelay sida tan. dowladdu ma aha askari tuuto xidhan. Tuutuhu waa ka maanta dhibaatada intaa leegu geystay laamigii, dhulkii, guryihii iyo hantidii dadka. Dadku iyagaas kale hantidan haddana iyaga burburiyey. Waxayna u burburiyeen waa tuutaha ninka xidhan ee u geystay nin tuutihii la xidhan dhibaatada. Ilaahay horta ha u naxariisto ninkii dhintay ee dembigu ka kacay. ilaahay u naxariisto jannadiina ilaahay ha geeyo. Waa laga gardarnaa gacanka xaq daran baadisay ilaahayna war xaq daraa uga dhigo. Fulku marka uu dhacay annagoo dhalinyaro badanaa waxaanu filinay masaajka meel u dhow fulku masaajku ka dhacay ninku ciidanku ka tirsanaa nin reer Laascaanoodna uu ahaa dabadeedna xaajada booliisku dhowr askari saaran yihiin baa meesha soo istaagtay dabadeedna dhowrkii askari baa nimankii u daadegay dee caalamka iyo waxaa jirta standard caalami iyo booliisku wax u qabtaan hadday caalam tahay iyo hadday dhulka Soomaalidu degan tahayba tahay dee qof aan magaranaysaa dagaal ku jirin ama aan cid dilayn dee inta caalamka dabo naqaanaa muxuu ahaa sharciga caalamiga waynu naqaanaa askarti way soo degeen ninka waa la qaban karayey isagu dagaal muu samaynin inta la soo degay baa xabad lagu dhuftay isagu meedoo nafsi cilo ku shaala qaaday dhakhtarkaa la geeyey markii dambena ciddii fulkaa geysatay lama soo qaban oo muxuu ahaa dembilayaal may noqonaysa liga lamay keenin dadka magaaladu problem fara badan bay tirsanayeen falo noocaas oo kalaaba hore u dhac xaaladda magaalada ayaa u muuqata mid degan kadib markii ay gacanta ku dhigeen islamarkaasina ammaanka xasiliyeen ciidamada halkaasi ku sugan ee jamhuuriyadda Soomaaliland.